waxaan kala fiirsaday adigoo la socota madaxweyne qorqor oo TikTok ka duubay oo kuleeyay joojiga duubina marka wasaaradan waxa way wasaarad oo very serious ah oo wasaarad gaashaandiga dalka way marka nin iska ciyaaraya in loo diibo runtii fool xumo waxay ku tahay wasaaradda iyo dhamaan ciidamada qaranka sida dalka meeshaan marka la yimaado waxa wax lagu mariyaa een wax la yiraado deen cafin iyo cunu qabteenka hubka aday luguma soo sheegina umalayna intaas een aqliyada dadkan lagu ciyaaraya wax saxna naga soo baxaan lama rabo marba hadii la leeyahay dokumentiga hadda aan ku qaybiyeen hadda ka doodo aragtida ka dhiibo waa doqonimaan aaminsan taas inay tahay in amaali ilaahay kan waxaan sharci ahayn oo jeedo laga helayeen hanagu mashquulin sharciga la idin diro gudiga joogtada anaga gudoomiyeena soo sheegna waxa waa sharciga imaaraadka heshiiskiisi oo wadanka ku jooga lagu yirkeen oo golaha wasiirada la mariyay إن شرعي لو كن يتواني أفرتي لصحيحي وميل يالي انت لسوق هذا بارلمانك لكينو صح ماها مسائشة أنك مركان لهم نيوي ميديا عن لهم نيوي مسائل ومسائل وقت عيمن يقوب عيمن أي لذا مسائل ومسائل شرعي أنك وحان كهضرني دقال والبقو ميل كدعو حوليهي داد كقيب قاطع أما مارك حلا هاي أنا أما يسال هين وزيرك مارك قلها تشوفه أصدق مجو آمي سؤال هل ودينا أي يكون وكتشوابه وحاجو آمي قدونك سيرك وحودينا أرتو سيرك فلا تسي سؤال شيء ترتو بيسا سهل سه إلا دفع قضاء أسك فلا لي حكومة ده بنا أسك فلا لي سمعش أن مارك إلا أسك فلا لي في عمتي مارك سيرك فلا تسي سبوري يا لو غبصن ما دام يسندك حكومة shaqo heesays digital waxa kale oo aad ugu faraxsanahay in xildhibaano badan ay TikTok igala socdaan marka TikTok waa aalad ka mid ah aaladaha social media oo fariimaha lagu gudbiyo marka sidaan ban inay saameyn u leedahay xildhibaanada xataa ay member ka yihiin uma analiisa marka hore shacabka guud ahaan aan kala hadli jirnay xildhibaanada inay ku soo biireen TikTok waa ku maasay cadeyn ee ninka la yiraahdo ciidna si gaar ah ayuu ugu maasay inuu meesha igala socdo deegaan walba oo aan marayno oo aan maareeyta khawaarijta ka saareen inuu kala socdo baarlamaanka inay hoggaamiso horta inay isla xisaabtanka iyo mooshinka meesha ku dambeeyay inaa sheegtid aan ku soo qorno anaga ilaahay waxaan aagu ka xilibaano mooshida saddex jeer tiro ka badan aan ku soo qorno mooshinkaas isla xisaabtanka waa diidanta inaa keentid oo baarlamaanka aan hor keentid oo la xisaabtan marka siyaasadda inaan ugu hoggaamisado ku ogolaano oo aan hoggaamisid say ku rabtaa hadaa ogolaan inaa sharciga isku hoggaamino taas waxa ka rabaa gudoomiye sharcigan hadda maanta la keenana laba kun afar iyo tobankii aaba la saxiixay oo arkay hadda laba kun toban iyo afartii uu saxiixay oo koobi linkii la iska soo dhahay ka ingiliishka ah mar hore la saxiixay midowga afrika ciidamo aan ku darsano maxaa uga baahanahay kuweeni aanan mushaar loo haynin ciidankii aan mushaarka siiyaa midowga afrika lagu darayo oo laga mid dhigaa waxaa la rabaa waxa baahiyaha jira laakiin anaga sida ciyaalka yaryaraayo ilmo geedka muuqda lagu geedigeeyaa in amaali ilaahay kan waxaan sharci ahayn oo ujeeddo laga helayeen hanagu mashquulin sharciga la idin diro gudiga joogtada anaga gudoomiyeena soo sheegna waxa waa sharciga imaaraadka heshiiskiisi oo wadanka ku jooga lagu yirkeen oo golaha wasiirada la mariyay in sharci 2014 la saxiixay oo meel yaal inta la soo qaado baarlamaanka la keeno sax maaha waxaan ka arbnaa sharciga la idin diro gudiga joogtada loo sheegay waa taqaaniin kaas ina keentid mooshinkii iyo isla xisaabtankii xeerosaadkana qodobkaas ina inta akhrisid jawaab waa fiican naga siisid mudane wasiir waxaa tiri wasaaradda taradka 14 wixii ka dambeeyay waxba la igama weydiin karo taas adiguna karaamo kuma ahan dowladnimada karaamo u malaan aniga adiga waxaan kuma weydiina xafiiska wax weydiinaynaa hadday wasiirka horeeyeen ay meesha joogeen dokumentiga xafiiska loogu tagaa dadku ma qaataan wixii wasaaradda gaasaan dhiga laga weydiiyo waa in jawaab waafi ah naga siisaa oo na tiraahdaa dokumentigaas ma yaalo heshiis soo saaraa la galay ama waa yaalla waa idin keenaya laakiin inaad tiraahdid aniga wax lagama weydiin karo karaamada dowladnimo kuma jirto sharafna ma ahan tan labaad waxaan rabaa mudane wasiir meeshaan marka la yimaado waxaa wax lagu mariyaa wax la yiraahdo deen cafin iyo cuno qabteenka hubka aday luguma soo sheegina umalayna intaas ayaamankan dhan meesha anaga waxaan marinayna waxaan ku marinayna dee cafinta waxay yaran tahay iyo cuno qabateenka marka arrintaasay iloobin marka dambe aa imaanaysid hore ula imaaw dowladda laba qodob ay wadataa ay leedahay
وحالة دقامنا مقراريتا يو معلمين بان قرني انتر وحا وحلق مريا عام افتا عم عونا قبطانك وركاس يوسا كالو من مركاس اولا بريزي مدى هذا كلا وحالو سوق يا من مدن وزير وحالو يري بارلمانك دك جوه وحما اخريان هذا ما انتوا عرفتا ومرانا اي وحلا اخريو مركا تلان كسينا يا تاس لبدا سميلا ديغانيسا xidbaana u soo jeesanaa xidbaana sharafta leh waxa idinka cusanayaa in shaxiisiskan inaan meel marino oo aanay ugu sharaftaan waa ogay waa jacayl barka kuwii hore maadaama ay mareen kalna naga fuugay wasiirka ku fahmayso asaga digniintiisa uu qabya in maasha lagu soo degdegay in qofka ila areeray waa in baryaa qofka ugu dambeey hadla halkaan hal iga dhigo heshiiska aan gacanta u taagno dadkii ku waxyeeloobay kulliyada jaalisiyad oo ah dad aad u tiro badan runtii asagoo ka tacsiyadeen ayuu haddana wuxuu ku xijiyay hadal kale oo ah anaga maalin walba dhalinyaran duugnaa waa fiirinahay body language-kiisan fiirinahay wax naxariista ama danqasho xitaa kama muuqan runtii wasiirka waxaan u sheegi rabaa annaga ka baarlamaan ahaan iyo ka soomaali ahaan dhalinyaradaas aad ugu danqanay waana na dhibaysaa dhimashadoodii iyo dhaawacoodii iyo meel walba ay joogaan waxaan fiirsaday adigoo jooga Galcad oo rag saraakiil lagu laayay oo xero la qarxiyey waxaan fiirsaday adigoo Masagawaad jooga adigoo jooga meeshii kale oo ahayd Cali Gaduud Masaajid Cali Gaduud intaas qarxiyaa ka dhacay dadaa lagu laayay waxaan kaloo fiirsaday adigoo la socota madaxweyne qorqor oo TikTok ka duubay oo kulay iga joojaaga duubina marka wasaaradan waxa way wasaarad oo very serious ah oo wasaarad gaashaandiga dalka way marka nin iska ciyaaraya in loo dhiibo runtii fool xumo waxay ku tahay wasaaradda iyo dhammaan ciidamada qaranka sida ee dalkan waxaan soo jeedin lahaa baarlamaanka in ninkan laga fiirsado xilkiisa meeshaana la keeno runtii aad ay dhibaysaa maanta sida uu dhaqmayo dhaqankiisa waxa waaye kama muuqan in wax yar oo jixinjixa inuu ka danqanayo dhalinyarada soomaaliyeed meel kasta ay ku dhammaanayaan guddiga ku shaqada waxaan ka codsanaynaa inay noo keenaan ninkan haddaan fahamka ciidamadan loo samaynayo iyo qaabka ay u samaysan yihiin oo xildhibaanadu akhriyeen wasiirkuna wuxuu ka sheegay aan in yar kor maro adduunka maanta aan joogno waxa la yidhi waxa jira globalization baa jira wuxuu adduunku u samaysmayaa ururo loo qaabilayo adduunka maamulkiisa si ka badan daldalki hadday dhaqaale noqoto iyo hadda amni noqotoba adduunku blocks ayaa loo samaynaya de dadka maamulaha samaynaya afrikaanku badanaa waa loo soo fikiraa marka sidaasaa dalalkii adduunka loo samaynayaa qaybo qaybo ama dhaqaalaha noqotoba amniha noqotoba wax kale ha noqoto marka mar walba anigu waxaan u arkaa inaynu group iska la sameynayo oo sidii la sheegay mar walba ina saameyn doona hadda waxaan maqlaynay East Africa COMESA African Free Trade marka xagga dhaqaalaha laga fiiriyo ciidamadina waa saas inaan ka qayb galno oo ka warhayno waayo mar walba East Africa la yiri meeshaad ku taalaa adigu taladaadii meesha waa ka socotaa ama ka maqnow ama joog hadduu dhaqaale yahay way ka socotaa marka horta mar walba waxaynu ku khasbanna waxaan u arkaa inuu muhiim yahay in la akhriyo laakiin sidii la sheegayna choiceska ka furani waa inaad qaadato ama inaad diido wey habka xataa sharciyada aynu alifnay iyo habka resolutioniska aynu waajibayno waxaan qabaa xeerosaadkan inaan ku noqono oo laba ka dhigno markii sharci la sameynayo saddex heer buu mari karaa markii heshiis ama resolution adduun ka dhexeeya la sameynayana in ka kooban buu mari karaa waayo optionska kuu furani waa yaryihi marka halkan waxaan ka fahanay ciidamo stand by la sameynaya oo East Africa ayaa la sameynayaa ujeedka laga leeyahay waa inay amniga East Africa hadduu meelo ka furfurmo ay wax ka qartaan waa qoran yahay sida loo maamulayo waa qoran yihiin heer madaxweyne heer wasiir heer taliyayaasha ciidamada siduu ku dhaqan galaya waa kii wasiirkan ka sheegay
ولا يري حتى عديم سب المشورة الدولية شيس ككوها أي قاتان تنو شقينا يا أيالي لما تدين دل والبايلا وصاع سحيو ما شر شرعه ما ما دخل قال يلا ما تدين إيه يري هذا أي عسيس إذا ما دينا ويسكت دريان إيست أفريقيا ولا كشقينا يا مركا أنا واحد قبى أما لما قلت على يسكت در أما ويسكتوا آخرية يا نو سينو آخرينو بيو آخرية يا waxaan qabaa inaynu akhrino labada guddi haday loo soo fikiraan oo xogaa inoo soo faahfaahiyaan waa okay laakiin aniga waxaan qabaa in la ansixiyo ayaan qabaa oo aynu kamid noqono stand by for hindisa sharciyeed akhrinta labaad maraayo meel xukuumad ay su'aal in laga weydiiyo ka jawaabta ay ku leedahay ama wasiir ma jirto waa faragelin iyo faragelin hawlihii madax banaanida golaha waa arrinka siga aha halkaan aan ka sheegney dib waxay wax laga soo qaadin waa arrin qodob badan oo ay ka mid ahaayeen qaabke loo dalilsanay wax hadda laga doodayo in hadda nolol qayb hadda laga doodo yiraahdo sharciyeeni iyo kii aqalka sare ama xirooseedkeen iyo aqalka mid sheegay mid jirmadu laba qaab ugu tilmaamay anagu toban maalmaan haysanu noo sheegay aqalka sarena laba maalmood ka hor laga doodi kara akhrinta labaad inta sharciyeed maray uu yiri waxaan isku maamulno gaar haday si jirin labada goola mid kood waxay u qoran ila raacay ahay ama wixii lumiday ma laxay isugu yimaadaan aqliyadda dadkan lagu ciyaaraya wax saxna naga soo baxana lama rabo marba hadii la leeyahay dokumentiga hadda aan ku qaybiyay hadda ka doodo aragtidaada ka dhiibo waa doqonimaan aan misan taas inay tahay runtii waa ka xumahay gudoomiye hadda in halkan xilwaanka ka sheegay mooshiin inaan isla xisaabtano isa saxno gudoonka kaliya ma ahane xilwaanada naftigiina laga yaabay maalin kasta waa lagu xadgudbaa sharciga iyo xirooseedkii iyo habdhaqankii golaha ayaad halkan ka sheegtaan xilwaanaduna waxay ku qaldan yihiin oo ka baxsan qaanuunka inaan soo sheegno adinkuna wax allaale wixii aad ku tumateen oo sharcigeena aan soo sheegno golaheennana golo ku dhaqmaya sharciga dalka ummadda ay wakiilka ka yihiinna ay ku kalsoonaan kartaan ka soo saarno ayuu ahaa mooshiinkaas ajandihii maalinka taagnaa iyo buuqii ayaa isla garanay laakiin mooshiinka meel aan ugu noqonay oo nagu tanaasulimaysan jirin taasna waa caddayn aan caddaynayo arrinkii taagnaa isla xisaabtii golihii halkii ay noo joogtay inta marka halkaan ugu baxay gudoomiye waxyaabaha marka waxaan rabnaa oo yacni sharciga taabanayo oo dood laga keeno in isla markaa la isku qanciyo wixii qaldan aan saxno hadday taas imaanin in la isxurmeyn waayo ayaa meesha ka dhalanaysa la isxurmeyn waayana goluhu golo geel ayuu noqonayaa ama xirigeel uu noqonayaa inta markaan ka gudbo usoo laabta sharciga ama waxaan ku raaday heshiiskan heshiiskan saaxiibaday intay ka dhawaajiyeen aan qabaa runtii yacni waxaan ogsoonahay ururo badan oo dunida ka jiraan xubno kana xildhibaan aan noogu jiro kan jaamacatul carab kan igad maxaan ku rahday pan afrik yacni ururo kale oo caalami dhammaantood contributions la isku darsadaa kan caalam islaami ama oic dhammaantood qaaraanada ma bixino guddiyada nooga midka aa markaad waraysad xildhibaanada dalkaan ay fadhiyaan hebel hebel aan dhihi karnaaye waxay yidhaahdaan markaan shariir ka tagno weji gabax iyo foolxun aan dareennaa ajandayaasha waddamada aan ka mid nahay meesha hoose kaga jirnaa waxa weeyaan wax go-aan aan leenahay ma jiraan لأجل وحويان وحل وشقينا يا وأنا جب حنكو راح كوبدر سن خوينا كملهن أنا جو ردو مني أنا قولها ملك على كفر السنة هنا وحنا عاصم عليك أنت عن كم النقطة مرك ملايين نقول يا شباب أن وحي يركب حنو ولي جينا أساس أنا جو بدح وفار أورا رحنا أنا كسي مذا هانو أما عن كسي بيرنو وح معنا يسوكر نيسا ملهن أنا سكوت شنو مرك عند سنو وحي وها نقول يا هاي وحي وها كرتي ما يشي سدا عن بحنك أنا أي عداتو أنا يشي زهر وقلو قدم كيسة صدحات هشيز كان naftigeedu waxaad malaysaa in yacni dowladnimada iyo qaab dhismeedkeena uu ku xadgudbay wasaaraddu waxaan ka rabnaa horta aan ka codsanaynaa saxiixa meesha ku sixeenaa fiiriyey madaxda dalka soo martay qofka sixeen lahayd jirtaa waa garan weynaya halkaana kuma cadda horta mas-uulka soomaaliya ku matalaya ee heshiiskan saxiixay inayna baraan inoo sheegaan waa iga su-aal oo aan rabay inaan weydiiyo intaa kadib heshiiskan wuxuu burinayaa ha la yidhi mou-ga la saxiixay sagaal iyo labaatankii january 2021 ayuu meesha ka saaray oo burinaya mou-gaas naftigiisu maxaa ku qornaa maanan arag boqol jeeran gudoomiye u codsanay heshiis ama yacni xeer hoosaad ama hindis sharciyeed ama sharci golaha loo qeybiyey ee lifaaq sharci kale soo xiganaya ama ay ku xirantay lala akhriyo in lasoo raaciyaa sharci ah maalin kastana waa la sheegaa mou-ga asiga ahaa ee laleeyahay heshiiska meeshuu ka saarayaa ee la saxiixay 29kii January 2011 inaan arag naftigiisa wax ku qoran waa u baahanahay go'aanka hoggaaminta golaha waxaa iskale gudoomiyaha iskale xoghayuhu ma laha
annagu ayadu xildhibaano point of order taaganayaan xoghayuhu ma siin karo point of order xildhibaan ma siin karo ayada oo xildhibaan point of order taaganayo ama gudoomiyuhu ka yeelin ama ka diidina xoghayuhu qof ma yeeri karo horta waxaan rabnaa inaan maxaa la yiraahdaa isla ogaano waxa ay soo hartay mudan gudoomiye wasiirku wuxuu yiri aniga wax ka baxsan sharcigan maanta layma weydiin karo wasiirku markuu golaha joogo asagu ma go'aamiyo su'aalaha la weydiinayo iyo kuwa uu ka jawaabayo waxaa go'aamiya gudoonka haddii la weydiiyo su'aal haddii la weydiiyo su'aal aan laayiq u ahayn ama aan meesha oolin gudoomiyaha ka joojin kara laakiin wasiirku xaq uma lahayn inuu yidhaahdo qof weydiin karaa ma jiro waxa san meesha u joogaa waxaa soo hartay gudoomiye gudoomiyuhu markuu meesha fadhiyo uma fadhiyo inaan nahay dad tiim ah oo gooni cayaaraya oo gudoomiyuhu fiirsanayo gudoomiyuhu meesha u fadhiyaa waxay tahay haddii su'aal la weydiiyo wasiirka ka jawaabi waayo inuu weydiiyo yiraa wasiir su'aashaas ka jawaab yaa looga baahan yahay gudoomiye wasiirka waxaan weydiinay sharcigan maantana loo keenay ma shaqaynayaa 2014 maantii la saxeexay ilaa hadda ma shaqaynayaa hadduu shaqaynayo waxaana looga baahan yahay maxay yihiin gudoomiye xaqan u leena wasiirku ka jawaabo maantana ku wareystay lacag la bixiyey hebel ka bixiyey doodu waxay ka dambayn kartaa markii sharcigaanu shaqaynayo iyo markuu shaqaynayo waxaan xaq u leenahay gudoomiye inuu ka jawaabo maxaa la yiraahdaa wasiirku jawaabo waxaa soo hartay waxaa laga hadlayaa heshiis waay habraac buu leeyahay habraac buu xeerasaadka iyo sharciga noogu leeyahay saddex jeer baa la akhrinayaa sidii hindi sharciyeedkii waa saddex jeer la akhrinaya akhrin koowaad buu marayaa labaad buu marayaa saddexaad buu marayaa wax ma laga bedeli karaa mise lagama bedeli karaa waa ishuu kaleeto wey maanta markuu ka gudbo akhrintan ka gudbo waxaa lagu wareejinayaa guddiga arrimaha dibadda lagu wareejinayaa maaha guddiga difaaca lagu wareejinayaa waxaa lagu wareejinayaa guddiga arrimaha dibadda oo la shaqaynayo oo caawinayo guddiga difaaca uu caawinayo procedure saasay noqonaysaa laakiin gudoomiyuhu golahan waxaan joognaa xor baan nahay qof walba in laga qanciyo su'aashu xaq u leeyahay qofka inuu su'aashu xaq loogu leeyahay inaan loogu lahayn xoghayuhuna ma go'aaminayo wasiirkuna ma go'aaminayo gudoomiyaha laga rabo inaa go'aamiso waxaan rabnaa inuu wasiirku uusan waqti nooga luminin xildhibaanadana waqtigooda aan la baabi'inin hadduu sharcigaanu jiro oo 2014 ilaa hadda shaqaynayayna wasiirkuna cadeeyaa rabaa hadduusan shaqayno bendi iyo laga sugaayo go'aanna inuu cadeeyaa laga rabaa markaasaa dood nooga furanto maanta meeshaanu imaanayaa su'aale oo isku qasan ku jawaabaya markaa waran waxa uu sheegayaa wasiirku inuu magacyada qorto si uu u dhaho xildhibaanka walba su'aashaas aan u jawaabay horta heshiiskan oo annaga deynta nagula leeyahay in nagala dhaafo heshiiskii wixii lagu imaaraadka oo ciidanka lagu dhisaayo hortana wasiirka golahan keena ahayd waxaan madadaalada oo meelo u socdaan iyo meelay ku socdaan aan la aqoon inuu nagulu dhooyo maahan sharciyo kaleoo ka mudnaa ayaa jiray maanta inuu meeshaan laga hadlo wasiirka waxaa weydiinaya horta wasiirka falaadkiisa waa la sheegay tartoobkiisa saa haystee in la dhaafaan qabaa aska falaadee xukuumaddoo dhan aska falaadeysa meeshaan marka in laskaa falaado fiican tahay marka wasiirka falaadkiisa gooriga ayaa lagu qabsan maadaama aysan dalka xukuumad shaqo hayse aysan ka jirin gudoomiye marka waxaan su-aashayda ku adkeynaya afka ka fogay hooho kuma maqlayn anigu gadaal markaan jiroamaasantahay gudoomiye afkadho marka waxaan codsanaynaa annagu inaanu nagula daalin waxaanin cod loo geliyo xildhibaanadana aanan waqti loogu lumin oo 1-2-3 aan loo qaadin in cod la geliyo waxaan ina naafacayaa aysan naafacin ciidamada soomaaliyeed ee la rabo in maaragtay loo gudbiyo east africa inta aan la gaarin kuwaas kuwii horaa dayacan xildhibaanada hore u yiri timirta horaa dab loo la'ya aad baan usoo dhaweynayaa wasiir waxaa jiro saraakiil badan iyo askar dayacan maanta oo ciidamadii horeo dayacanna ciidamo cusub la iska qoro mudane wasiir aad baan u rajaynayaa noola socoto ciidamada qaabka loo ciidan marka loo baahan yahay waa in imkaaniyaadkiisa ay u dhan yihiin mushaaraadkoodii askari aana saabuun xataa loo awoodin saabuun ya kan dharka ku dhaqo tuutaha ku dhaqo wuxuu cunana aan la haynin in la iska qoro maalin walba oo dhallinyarada lagu mashquuliyo oo askari walba lagu mashquuliyo 6 bilood oo tababar ah iyo 6 bilood oo maaweelo ah hal sano marka laga dila kadibna ay iska kala tagaan
وأما الوالد كود محلي هذا أنت مال أنا لو قلت لك أنت اللي جاي لو قر حين أي أنا هو ما ركت ما قبوا قرش الصحة وزير لا يمو أيضا كهراء لو ضيع تريه كده من أيضا أصول لو قري ولي بوح عن أدوس ودوين يا أنت أنا شرعي أنا أسألني إن شرعي لك كانوا إذا ما ده هراء إن شرعي لو قدر إذا ما ده هراء إن لقى بالله أيضا كوهراء وحلا سيني أنا وح عن أجن هاي أفر صنع إذا نو يكون مغيهن إريتريا وكي ما ذن قار قار نو يكون مغيهن وحن أجن هاي ونحكت هذا هنا إنن هاي سنة $1 ودولة دي إريتريا أنا حمل كاس قادي كرنا وتبرت هذا لهين أنا قال أنا كده يعترن إذا كرنا وإذا يعين أنا مركو حن قبا نظام كأسكرتنا وحواي أسكرجة أنت وتبرك كوجير صابون وهلا عنتو هلا دريال وهلا دو هلا wixii ka dambeeyay markuu toobarka soo dhameystiray mushaarka saaro looga bilaabo kuwii horena lama xalinin kuwa eritrea jirana warkooda iska bada oo hadda maxabiis waa hadda meelaha ka baxsadaan xogta aan hayno marka runtii waxaan aad u adkaynayaa wasiir inaad ciidanka aad haysato horta meel aad saarto oo aad xaqiijiso waxaan rabaan taas uga baxaya gudoomiyaha rabaa inaan tirooyin u soo jeediyo xildhibaanada dooda qabo oo dood valid ah oo dhalgala oo dalka iyo dadka waxtaraysa oo gudoomka iyo baarlamaanka waxtaraysa xildhibaanada soo jeediyo gudoomiye inaad arintooda hoos u fiiriso hadii maalin walba xildhibaan xaq ka hadlayo inta la ignore gareeyo laga sii socdo asaga marka dambe wuxuu gaaraya heer uu ekaado inuu yahay nin waalan ama gabar waalan xildhibaan waalan uu ekaanayo markii baarlamaanka oo dhan xaqina uu ka hadlayo laguna wada fiirsado la taageereynin أما أنا قدومك وأنا أريد أسكوس قادينين ده وحين قلنا يسأل أنا حقي لقى هذين وأنا قضى يعمينا مركب وحين قبى قدومي اللي بانك استوى أرين صح كانوا إن أنت هوسو في رسو سيد أقوها بون بعربان كورتي سات قدر قدو قدوم قد جانا إيوه هولها جار كود يريرنا يسوي تلا هذا هاي هي البانجارو أركي قد جار أنا أركي قدومي وكده أريمهن هذا لقينا ولا يسوي كوسي بدنيا ولكن هناك اشخاص يقولون ان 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 هناك اشخاص يقولون haddii ku ma jirto laakiin waa u gudbinay wasaaradda maaliyadda baruuf jir awood revision kan lagu madayn laakiin waxa loo qorsheysan in aan ku darno miisaaniyadda soo socota oo sanadlaha ah hadii ilaayna lacagtu lacag aad u tira badan ma ahan xaqiiqdi wax Soomaali iska bixin karto ahamiyadda uu u leeyahay ururka marka la eego iyo madashaas inay Soomaali ka mid noqoto marka loo fiiriyo labadii kun iyo afartii hadow su'aashu hadda ugu dambeysay oo uu keenay aniga su'aashan ka jawaabay waxay ahayd su'aal toosa oo ligu yiri dokumentigan maxaa loo keenay waayay labadii kun iyo afar iyo tobankii wasiirkii iga horeeyay oo waqtigaas joogay iyo duruufaha haystay anigu ma garanayn maadaama su'aal toosa ay ahayd oo uu qusaysay taariikh cayiman mas'uuliyadda waqtigaas aniga ma helinaynaa ee madhihin wasaaradda mas'uulka ma marka waxa rabaa iyadana sidaas in fasiraadeed ay ahaato ugu dambeyn waxaan codsanaynaa in lala ansixiyo heshiiska wax weyn ummadda Soomaaliyeed u tiri doona wax weyn waa laga faa'iidi doona waxaan rabaa walaalkayga cabdow inaan kelimadiisii quruxda badneed uu halkan ka yiri aan iraahdo waa ku maasayay inuu ila socdo meel walba oo aan marayo igalaba socdo TikTok asagana uu maanta qayb ka yahay baahda TikTok ku gudbiso message-yada aan ugu mahadsan yahay waxa kale oo aad ugu faraxsanahay in xildhibaano badan ay TikTok igala socdaan marka TikTok waa aalad ka mid ah aaladaha social media oo fariimaha lagu gudbiyo mar sidaan ban inay saameyn u leedahay xildhibaanada xataa ay member ka yihiin uma analiisan marka hore shacabka guud ahaan aan kala hadli jirnay xildhibaanadan inay ku soo biireen TikTok waa ku maasay cadeyn ninka la yiraahdo ciidna si gaar ah ayuu ugu maadsanyay inuu meesha igala socdo deegaan walba oo aan marayno
oo aan maareeyta khawaarijta ka saareen inuu kala socdo aad uu ugu mahadsanyahay salaamu allah aleyh labanada sharafta leh wax yar u dooyo een hadaya liir wixii su'aalo la weydiyo maaragta ha aad mare baraawe keeskeedi ee dhibaa ka dhacay ee wasaaradda gaashaandhiga iyo wadato maxkamadeedii ciidamada qalabka sida ayaan maaragta meeshii gaarnay shaqooyin wanaagsan ayaa laga qabtay maxkamada ayaa gacanta ku haysa ciidamada qalabka sida keysiska maxkamadaha ciidamada yaalaan fagaarayaashu uga mahadalno anaga dowlad ahaan lanooma ogola waa naga mamnuuc sidaa daraadeeda waa degan tahay maanta xaaladeedana way fiican tahay muhiimadu in xal la gaaray shaqaaqadii dhacdayna baaritaan dhab ah iyo howlo ay ku socdaan intaas waaye saraakiishii ugu muhiimsaneed oo ku fal lahaydna waa ka soo qaadnay meesha shaqadiina way socotaa kiisaska maxkamadda yaalan annaga fagaarayaashana looma ogola inaan uga hadalno waxaan u daynaynaa markii baaritaanka iyo shaqooyinkeeda ay ka dhammaato ayaan u daynaynaa masaa'isha oo annaga markaan la hadlayno meediyaha aan la hadlayno masaa'ilna waa masaa'il waqti cayiman iyo goob cayiman ay leedahay masaa'il waa masaa'il sharci annaga waxaan ka hadalnay dagaal walba oo meel ka dhaca wuxuu leeyahay dad ka qayb qaata ama maaragta xil ahaayaano ama yaysan haynin waxaa jiro duruufo kallifa iyo dad markii dhibku uu dhaco kadib ka shaqeeya ama inay xalliyaan ama inay qayb ka noqdaan aniga waxaan ka hadlaynay ficilada noocaas oo kale markay ciidamadu ka dhacaan ama askari ka mid ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed uu dhib geysto ama loo geysto ama maarata maamul goboleed ciidankiisa ka tirsanaado nooc walba oo ciidan marka laga hadlaayo waxaa iska leh shaqadeeda maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa ka shaqeyso oo wixii dhibo ka dhaca fulintooda iyo xalintooda iyo maxkamadeyntooda iyo shaqadeeda qabata anaga waxaan ka hadalnay inaanan la siyaasadayn feelasha ka dhaca ciidamada ama dhibaatooyinka ka dhaca ciidamadu inaanan la siyaasadayn oo loo daayo hay-adaha iskale waxaa xaqiiqo ah in dhinaca kale ay ka imaanayso xaalado kala duwan iyo dad kala duwan inay farageliyaan ama ay ka hadlaan ama wax ka yidhaahdaan ay lagu qasbanaanahay laakiin annaga waxaan xajisanaynay aagga ay tahay mas-uuliyaddaas in lala aado askari hadduu askari dilo mas'aladaas waxay leedahay maxkamad ciidan qalab siday leedahay ma lahan fagaarayaal kale inay waa ka hadli karaa siyaasi meelo ka duwan waa looga hadli karaa wax waa laga dhihi karaa laakiin annaga waxaan ka hadlayay mas-uuliyadda isaaran oo ka wasiir gaashaan dhigahaana oo ah kiiska dhacay iyo duruufihiisa sida lagu xalinaa waxaan kaloon codsanayay inaanan kiiskaasi inta siyaasad lala aado borobaleen weyn oo maaragta qaranka soomaaliya wadda soomaaliya ka soo gaara inaanan ka dhicin mas'alada aan idaacadaha uga hadlayn intaasi aheyd waxaan rajaynayaa xildhibaanada sharafta leh oo su-aashaas qabay inay ka qanceen aadaan u mahadsantihiin waxaan idinka codsanayaa cabdow mas'aladu idinka codsaday oo ah in baalka gacanta loo taago aadaan u mahadsantihiin